مدو صدن يشن عشاء كبضن أيو حلك هاي رزراء حكومة فدرال كسوماليا حمزة عبد بره ولين مو وصن صور السنغوليز وزير دا سوماليا هدبا فرقلين ميا جرتا وكسابسن رزراء وصور السو قوليز عصب سوماليا ولين حاند علي قوليد أجا نوغد دياري وربحنتا سوصوت مدحونها دورة فدرال كسوماليا أياشان إطومنكي جون لابكون لابي لواطن حمزة عبد بره أمك عابي إنو نوغدور هدو زراء دالكا tawarmaan kadib oo ku beegan 25kii juun 2022 ayaa golaha shacabka masar bare waxay siiyeen codka kalsoonida tan iyo xilligaas ra'iisul wasaaraha waxa uu waday la tashi iyo kulamo la xiriira dhismaha xukuumadiisa si shaqada dawladnimada hore loogu sii dhaqaajiyo isla markaana ay u socoto shaqooyinka muhiimka ah dawladnimada ra'iisul wasaaraha xamse cabdi bare ayaa hadii aan ilaa caaw ama bari uusan soo dhisin golaha wasiirada waxay ka dhigan tahay inay dhamaatay 30kii maalin ee uu ku soo dhisi lahaa xukuumadiisa isla markaana waxa uu u baahnaan doonaa in la siiyo waqti dheeraad ah dib u dhac ku yimid dhismaha golaha wasiirada sida la fahmi karo waa culays madaxweynaha iyo wasiirkiisii kowaad ka heysta qancinta saaxiibada la soo halgamay oo doonaya inay golaha ka soo muuqdaan ama qof ay wataan lagu daro arrimahan oo isbiirsaday ayaa sidoo kale la leeyahay ra'iisul wasaare xamse cabdi bare waxay ku keentay culays iyo inuu la raago golaha wasiirada sida tirada guud ee laga dhigayo golaha wasiirada oo muran badan uu ka jiro xilligan safarada madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale culays kale ku keentay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Bare sidii uu soo dhisi lahaa xukuumadiisa oysha lagu wada hayo nooc ay noqon karaan tirada iyo tayada labadooda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Bare ayaa la sheegay inuu soo jeediyay in golaha wasiirada laga dhigo ilaa 3 wasiir halka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha aadka ugu dhow ay soo jeediyeen in wasiirada la yareeyo ama loo dhaafo tirada 26ka si aysan aqabad ugu imaan lamana oga sida ay wax isku bedeli doonaan saacadaha soo aadan muddooyinkii dambe xukuumadii la soo dhisay waxyaabaha khilaafka iyo dib u dhac ku keenay ayaa ah in wasiirada la soo dhiso ay yihiin kuwa nin jacaylaysi lagu keenay diyaarna u ahayn wax qabad iyo Soomaalinimo madaxweyne kasta oo hadla waxa uu sheegaa in ra'iisul wasaaruhu isagu xaq u leeyahay inuu soo dhiso golaha wasiirada haddana waxa dhacda in hadalkaas uusan laabta ka jirin oo la fargeliyo ra'iisul wasaaraha laguna qasbo dad aysan isfahamsanayn xarad cali guleed RTL muqdisho